قاردون ما هدو إلى هاي راهضه إن أرضي بقى أرضي قرف اللي حتى علينا سكو امتحان نقول مرد إنه بهل كي موبيل كي أكري وين أرضي دي موبيل كي هو يذكر لك سنة تقول لا سام بقول موبيل بعد صاحر وده كان إمك ما نترك مسؤولين تحفيز كي امتحانات كي قرن كسومال لان أو هلي وزير كحيان كوزارة وحبرشات ياسير كسومال لان ياسير رسمي وقود واقعي إن امتحان كي كسعودي قودها سومال لان وصلنا بدا كسو قبقبوبي هل كاسي وحاور باهنتا كلاها اللي وزير كحيان كوزارة وحبرشات ياسينس كسومالي لان قدومية حفيز كامتحانات كقرن كقدومية كحيان كحفيز كامتحانات كقرن كسومالي لان وحانا اسكت دباب مرين انو ما تصير رسمي وصو قبقبوب امتحانات كي شهادي هاي قدها سومال لان كسعودي الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم إلهي بقى محله إلهي بقى محله إلهي بقى محله سنة بتقلياء oon wax haba yaraatee inaga nixiya anina tusin muddadii imtixaanku inoo socday maanta waad ogeydeen bishii maalintii salaasada waxa inoo soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe tira arday ah oo 22 kun ayuu imtixaanka soo u soo dhamaaday si nabadgelyo ugu soo dhamaaday maanta oo bishu tahay 22 waxa inoo soo gabagaboobay kii dugsiga sare oo tira arday ah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa ilaahay baa mahad leh waxa runtii hawsha aad uga qayb galay hawl wadeenno ilaa gaaraya 300 iyo wax ka badan oo dhinac walba leh hadday gaadi tahay hadday tahay ciidan iyo hadday tahay subrofaysaro waxa intaa dheeraa xoog badan oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo uu ku kayay wasiirka wasiir ku xigeenka agaasimaha guud iyo qaybo agaasimo waaxid iyo wasaaradda ah ayaa iyaguna hawsha nagula jiray waxa ka qayb galay kormeer iyaguna ka socday qaybaha waxbarashada sida wasaaradda xafiiska imtixaanaadka iyo wixii la mid ah waxaan halkan iyagana aad ugaga mahadnaqayaa ciidanka biliiska Soomaaliland guud ahaanba dalka oo dhan gaar ahaan caasimadaha waaweyn oo hawshoodu yar badan tahay sidii nafurnimada lahayd ay noola shaqeeyeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anqariga Soomaaliland u sheegaya ciidanka biliiska Soomaaliland waa ciidan la isku halayn karo way wax ku ogaanay sida degdega ama emergency-ga meel yaro arday hadday makiimad yari sarto sida u dul taagan yihiin ilaahay iyagana ha barakeeyo iyagii madaxdooda saraba aad baan ugu hagaynay waxa ka si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Soomaaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka imtixaankiina noo furay runtii waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkooga maaliyadda laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe runtii waxa la wixii maaliyad gacanta ku hayay oo iyaguna maadaama kharashaadka oo qaranku bixinayay oon meel kale laga keenin oon wax alla shilin kuma jirin kharashaadka maanta baxay in imtixaankeena ku howlgelinay shil caanteyn cid kale kuma lahayn miisaaniyaddii dadkeenna laga soo ururiyey oo si fiican loo maamulo loo agaasimay ayaynu imtixaankii u gelinay waana miisaaniyad aad u fara badan bay ahayd taana qarankan ugu mahadnaqaya guud ahaan gaar ahaan wasaaradulmaaliya marka intaa laga tago kulli wixii kale ama dardaarana iyo waxyaalihii xiritaanka ugu dambeeya waxa inala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda isagaa inoo xiri doona oo si ofisal ugu dhawaaqaya inay maanta soo xidhmay kowdii isagaa ku dhawaaqi doona intaasna anigana warbixin bay runtii iga ahayd waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya saxaafadda kolba siday doonaan yeelaan laakiin imtixaanaadka runtii aan ku safaadin aad baan ugu hambalyeynayaa meelaha kale waa marmar waxba dareema laakiin intaa imtixaanaadkaanu ka shaqeynayno waxaan saxaafadeeda ugu mahadnaqayaa wax qalqalooca kumaanu arag hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta madaxa banaanba runtii aad baan saxaafadana ugu mahadnaqayaa wax kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oon weliba guul u rajaynayo hal yaroo ciladay lahaayeen sanadkan ardaydu haddaan ka warbixiyo wasiir ku-xigeenku u sheego daadna kormeerku aad ku jirto waa dareensanaydba ciladaa yarna waxaan filayaa in sanadka dambe inaga dabargu'i doonto waxa weeye wax dhegtaag inuu dheg la yar taago kolka imtixaanka waqtigiisii ay gaadho
أي قرديب ويريع يعني يقول رجسين يعني امتحانه مال كلا الصوص وراء وكلا قبل الصوص دروا طبعا هذا واحد من تعلم مستقبل كلا إمك امتحاناتك إن نكبد بدون واحد نقارد دونا هدو إلى هاي راهضه إن أرض يبقى أرض يجرف اللي حتى علينا نسكو امتحان مقن مرة دينو بحر كي موبيل كاكري وين أرض دي موبيل كي هوايات كده قد سنة تقول لا شم بقوله موبيل بعد صاحر وده كان إمك ما نتركوبين إن واحد مو دارد ده إن أنت هاي رومان وجدي جي يأكل هذا صوص عطا بالود بيقول نقطة عرورتي سيدا بس كتشات كبرت أنا ودين كرين واحد يقول نقطة بالود إن يعني أرض يجي يرى أو مشكلة ما بيجي لك أي امتحان كي إلا أو موبيل قاطه أرنت أنا وين وجدت عين دونا إله إذن كي waxaan sameyn doonaa waxa ku deyn doonaan baan waan u fikiri doonaa xafiiska imtixaanaadku waa mufakirin buu leeyahay waa loo fikiri doonaa si gabigaba moodalkaba looga maarmo waxaanu sameyn doonaa deyn arday walba Soomaaliland ama imtixaan gaar ah doon doono waynu sameyn karnaa wax dhibaato ama leh waa laga fikirayaa taana waynu sameyn doonaa waay wax weey wixii balwad buu noqday qofku waa inuu isku halleeyo marka ardayda u dambe waxaan uga digayaa ha isku halleeyna tabtan moodalku shaqeyn doon meesha insha Allah ardaydii hore imika baxdayna waxaan u rajaynayaa قول بانو رجينا يا رنتي اسكونا والله مد مع أرضي ده دارشي بعشرتا وصفي عن أن ما بنشقة كل حين لكن أرضي ده أرضي يعني وإحنا سوا آخر سن أيا عن أنت ساعشرتي وح الله وحدي بعتها أصلا نتكلم مع أنت على سور بود قريي ما شفته إلهي ما هذه كجادو وح نقول سو دويني يا وسيرك وسارة وسيرك عين وسارة وح برشرة ساو إنه قو سو جبه جبيو أو إنه قو دواقو إنه امتحان كي ما أنت سو جبه جبه واحد ما فلتفضل سنة تكسيت كي تو تري امتحان كي نهاية هاي فصل هذا لبيع طبنات يكون سديدات حالي تان كودي وي ايبا ايام هالة وحي كسو قبا قبوبين سين نبقليا او هدي ألا كورني ادى قم اي كسو قبا قبوبين انك سوي چيدك كسو شراني مكا او استبت هاقين waxay sidaasay ku soo dhamaatay hawsha adkayd ee imtixaanaadkii aanu wadnay sanad dugsiyeed. Maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii 6-aad 2023. Waxaan halkan u fadhinaa inaan soo xidhno oo ku dhawaaqno inuu si official ah u xirmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada 8-aad iyo dugsiyada sare 4-aad. Waxaan ugu mahadcelinayaa ku jira imtixaanaadka qaranka ugu horeeyay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka. halwadanada kale ee imtixaanaadka ka qarankii diyaarinayay supervisor-adii macallimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo isku dubaridkii imtixaankaasi inuu gaaro goobihii imtixaanka lagu talagalay inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranku ay leeyahay waa hambalyo waxaan kaloo hambalyeynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalka oo dhan ka gashay oo nu rajaynayo guul iyo gobonimo in imtixaanka ilaahay uu ka dhigo kuwa ku guuleystaan wasaaradda waxbarashadana waxa mas-uuliyadeeda koowaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan lagu itixaamay waxa ay barteen si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho sanadka waxa uu fadhiistay 24,000 arday iyo 3,000 arday oo qiimeyn loogu sameeyay xaalad durufeed oo jirta awgeed waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankooda wax u barta hannaanka kale waxbarashada u gudbayaana jaamacadaha haday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana waxaanu rajaynaynaa in waxbarashadaasi si wataan waxaan kan ka cadeynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiigaasi soo socday inuu maanta si fiican usoo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday oo deera deeraanay hirdiyeen arday walibana xuquuqdiisii imtixaan u helay imtixaankaasina uu dhammaaday waxaanu mahadnaqayaa dhammaan magaciimada booliiska barasaabada hawlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qayb weyn ka ahaa in imtixaankaasi uu guuleysto si loogu talagalay waxaa leeyahay hambalyo ardaydana waxaan rajaynayaa guul dardaaranka uu daawad bixiyay guddoomiyuhuna waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doono ardayda daba socota aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh